داود دادك سومالي داها إيه دقنا ديغانا دا قلبيتك سيتي وكوا كدا بالدقيا صديقية دا لغا قبصدي عنفرتا يعني دادك هادا وحكود بالدقيا صديقة إن محوة عدا ومرأو لغا ساري عنفرتا يسيدو كالي إن محوة هاي دالة هلاي يكود بالدقيا يعني والا عبادستي شعبك قلبيتك سيتي يعيدمدي ديغانك ليوبوليسك عيدمدي ملايسيا ملايسياتك قدي ويوود عبادستين وحالور وحالر وصوح اسماها يعني سالجيدي لقب صديقي كلنا والدين ترين دونا مقالك شارقرايا ميل فوق نقارسية عديري بالاقا قب صدي بريوين بالاقا قب صدي ديليتا لقا قب صدي فوريوين بالاقا قب صدي واوري واروح لما حرمبا واحان هالمامي او حالي سوقا لقريد سالاهون حريستي شارقالا دا شاي حرير احمد وين احمد ايا دقالك كو قريد فنانك وين اعانك حرير احمد ولالكي ايا كو قريد عن فرط محابيس تلاقب قبطي حساب مالي لا عدد ولا حساب يعني إذا ماذا ليوبوليسك يكوى مع أوسليد الديغانك قلبيتك سيتي وي عبادستين وي عبادستين دقالك ودحي عنا سيرت عن فرط يو إذا ماذا ليوبوليسك يدول الديغانك سومالي دي يتوبيا يسيدو قلي دادك الديغانك قلبيتك سيتي ما أنت وأو يراها كذي لكن وحار رأينا لزول تاقو دقالادي شلعي دعي نرباحوين كيلوغي استي ان عن فرطه ايار رباين اسدول تاغو ايو قوبيه لغا قبصدي سيدو قالي عن فرطه شلعي الا درهاد يعني ان جواب اوين ايا كقاري قلبيتك سيتي ماانتنا وحي سو قاري عدمادو ترابانو قرمدا ايا سو قاري سمارا عدماد سو رباين يعني دبو قبصدان لولكي هوري عن فرطه لغا قبصدي اي دوني يعني دبو قبصدان لكن عن فرطه وحا الله دقاي يعني عشر لما الا وانا ايا الله دقاي شرحاد ايو فافاهنتا waa kuna qondonaaye goobaha aan farta laga qabsaday shalay ilaa darad waxa kamida yaani buuraha yaani buuraha dabarra ayaa kamida buuraha dabarra waa laga qabsaday garani xuri een madac ceel cidhiidhi bari weyn xisaab male yaani meelaha laga qabsaday magacyada hadaan dhan saar u qabto ka raali ahaada waayo deegaanka kuma korin oo galbeedka city kuma korin yaani dadka reer miyiga ah een ciilasha iyo xaymaha iyo moqorada iyo golaha magacyada dad bay u bixiyaan oo aan la qaban karin cidhiidhi waa laga qabsaday bari weyn baa laga qabsaday dileyta laga qabsaday foori weyn baa laga qabsaday waa wareey war waxba ma harinba yacni dhulka sida aad ka fahmi karto magacyadooda waxaan ka dabaaldegamay jire sida aad ka fahmi karto magacyada waa dhul soomaaliyeed yacni foori weyn bari weyn dileyta gidi waa magacyo soomaaliyeed yacni waa deegaankii soomaalida een xisbiga TPLF ama dawladda Tigreega ay sida xaq darrada ugu wareejiyeen way deegaanada hadda aan tirinayo gidi waxay hoos tagaan saddexdii degme ee canfarta lagu wareejiyay Cundhufo iyo Cadeeto iyo Garbe Ciise saddexdaa degmo deegaano iyo tuulooyin hoos taga way dhulka aan tirinayo yacni saddexdii degme wali lama qabanin laakiin waa lagu hareereysan yahay saddexdiiba waa lagu hareereysan yahay oo waa la qaban doonaa haddii uu Alla idmo canfarta yacni maxabiista laga qabtay waa tirabeel xisaab male maxabiista laga qabtay saraakiil baa laga qabqabtay saraakiil fara badan oo militariga Ethiopia oo makala kanyaga ayaa la qabqabtay yacni canfarta maxabiista laga qabqabtay xisaab male laa cadad walaa xisaab yacni ciidamada liyuboliska iyo kuwa macawsleyda deegaanka galbeedka city way cibaadaysteen way cibaadaysteen cibaadadaasi إلهي هيدا كأقبله عبادة إلهي هيدا كأقبله وايو دجال كأد كجرتان ودجال حقه دجال حقه ويا وحن هالمامي أو حلا يسوق على جريد سال الله نحرسته شال غلا ده شيء حرير أحمد وين أحمد أي دجال كأد كجريد فنان كوين عن كا حرير أحمد ولالك أي كجريد جريد حساب مال الدين تبكى عن كا مبلش شيء يا مويان حساب مال أنا عن أنت عن جرنا يا مي المادير تيا إيه يا أفدار يا كل ما تي أيان حساب لهين geeridu marka xisaab male daawadayaal muuqaalka sheer gareeya meel fogna gaarsiiyo guushu way dhowdahay guushu way dhowdahay deegaanada laga qabsaday ayaa ku wali wadnaaye ee foori weyn baa kamida gudceel baa kamida waxa kamida qoodaaran buurta qiiq sidoo kale moqorka moqorka cambara dhawar ballaarje aadaale yacni xisaab male deegaanada canfarta laga qabsaday yacni dadkii deegaanada horey u deganaa way qixisay canfarta hadday ahaayeen dad reer miyi
oo xoolo dhaqata way ka qaxiyeen oo waa la kuusay oo dadkii ee muxuu ahaa galbeedka city ee bariga city baa lagu kuusay ilaa shiniile ee muxuu ahaa ee ilaa dhinacaas loo riixay yani shiniile dhanka city ay shacay dhinacaas loo riixay dadkii marka istaraatiijiyadan ka dambaysa in yani dhulkan soomaalida la qabsado waan u soo noqon doonaaye jabka aan farta gaaray aan dhageysanno yani hubka laga qabsaday suuga iyo dhishikayaasha xisaab mal tangi umbaan la qabsanin ee hubki yani xukuumadda abiy axmed aan farta ay ku wareejisay oo dhan kala bar gacan baa lagaga dhigay maasha allah gacan ayaa lagaga dhigay waxaa maanta yani farxad ah in ciidamada liyu booliska iyo kuwa maleeshiyaadka iyo kuwa deegaanka ee macawsleyda ay maanta ku hubaysan yihiin tignika inay ku hubaysan yihiin oo etoobiya hadda ka hor yani iyo haddaba way ka ilaalisaa soomaalida in hubka culus ee militariga etoobiya uu gacanta u galo laakiin qowmiyadaha kale way u ogoshay axmaarada waagii tigre lagu duulay waa la siiyey dagaalkii tigreega markuu socday canfar hubkii cuslaa ee militariga la siiyey ka maanta marka aan ka qabsanayno waa hubkii cuslaa ee maalinkaa la siiyey ayaan maanta ka qabsanaynaa maasha allah deegaanadii laga qabsaday ayaan weli yacni ku jiraaye deegaanada laga qabsaday yacni waxaa ka mid a yacni deegaanadaas waxaa laga qabsaday laba xero oo waaweyn oo laga difaacayay degmada garba ciise ayaa laga qabsaday degmada garba ciise labadii xero ciidan ee ugu adkaa ee ciidanka canfarta uu deganaa ee laga difaacayay degmada garba ciise waa laga qabsaday waxaa labadaa xero waxaa ka mid a canfarta laga qabsaday waxaa ka mid a muxuu ahaayey muqorbaashi xeradaa ciidan ee muqorbaashi waa laga qabsaday waa yacni xero ciidan oo adag oo tignika taallay madaafici taallay oo laga difaacayay degmada garbaciisa iyo sidoo kale xerada ciidan ee labaad ee laga qabsaday madax riyaadna waa laga qabsaday madax riyaad iyadana waa laga qabsaday allaa iyo cisag yacni canfari way jabtay teeda kale soomaalida dagaalkan maanta inay u idisha wax ka garanaysaa hoggaankii nabadgelyada ee d d s dayib sheekh axmed iyo sidoo kale gaafeedhe taliyaha liyu booliska shaalafe gaafeedhe yacni korneyl gaafeedhe raggaasoo dhan baa jiidaha hore ka soo muuqday awal soomaalidu way isqarqarinayeenoo waxay yacni odhan jireen ama federaalka u sheegi jireen yacni dadka deegaanka beesha ciise maleeshiyaadkeeda ayaa dagaalamay laakiin hadda warku waa caddaaday waxaan u malaynayaa madaxda soomaalida inay ku soo duxday in etoobiya ay yacni kala dhaqaaq joogto in etoobiya qowmiyad kasta ay yacni hubkeeda guranayso in etoobiya qowmiyad kasta ay u guntatay in ay yacni xuduudaheedii deegaanadeedii soo ceshato in yacni madaxda soomaalida maanta arrinta ay garteen ayay ila tahay war halkaa halaga hayo canfar way jabtay awalba canfarta maanta soomaaliya isku dheereerinaysa waxaa u talin jiray ciise beesha ciise keliya u talin jirta soomaaliya oo dhan iska daa reerka ciise la yidhahda keliya u talin jiray waana midda maanta yacni isku dheertaminaysa soomaalidao dhan beeshaasa u talin jirta arrintaasi waan soo dhoweynaynaa walow maanta yacni dagaalku u joogsaday laakiin canfarta bir madxoogle ayaa soo gaadhaya hal isku day baa ku dambeeyaan u malaynaya hal isku day ayaa ku dambeeya waxaa afka furatay oo xafiisyada heer federaal garaacaysa wasiiradda gaashaandhigga oo kasoo jeeda qowmiyadda canfarta naagtaas oo xilligii yacni dhulka la bixiyey saddexdaa degmo dhulka canfarta dowlad deegaanka canfarta lagu darayna sidan oo kale ayay wasiirka gaashaandhigga u ahayd maantana iyada ah marka hubkii ugu badnaa ayay soo siisay hubka liyu boolisow ciisow war ha loo diyaar garoobo hubka ay wasiiradda gaashaandhigga kusoo hubaysay canfarta yacni waa hal iskuday u dambeeyey ayay ku jiraane hubkaa sidii looga furan lahaa ha loo diyaar garoobo hubkaa sidii looga furan lahaa ha loo diyaar garoobo yacni ma ii tahay geeljiruhu yacni waagii hore odhan jireen yacni ima aha yacni canfar waxay taagan tahay ima aha ayay taagan tahay soomaalidu waa in ay yacni guntiga dhiisha isaga dhigaan dadka yacni galbeedka city degan sidii dir dhaba ay shaca shiniile iyo degmooyinka erar waxaa yacni waa in ay ciidamada liyu booliska iyo maleeshiyaadka dagaalamaya waa inay biyaha iyo oodkaca iyo sawaayadda ku daba qaadaan weyn haddii kale waxaa dhacaysa in ciidankani ay jabaan canfar waxaa
يعني قدال كتاجن ودبا تاجن ميليتري ايتوبيا يدولد ايتوبيا فدرال كدبا تاجن او استراتيجيدا يا قرشان واحد جاحي وفدرالكي سيدا درادت يعني دات كديغانك او دان ويري غرمدان من مويالي الى افدير الى مخو هاي شنيله ويلي غرمدو دات كجوجو جوغان وين عيدمد لي بوليسكا اي يعني بسكوتكا يا بيها يا ام اودكا يا هيلبكا ان سولان ان لو دبا قاده وي سي كرو يعني لو غوليسن اي بالي وحان اسهينو يعني وحان اسهيسان عن فرق كلية ما إثيوبيا دم بالس هيسان ودونيسا إن يعني بيشا عيسى جيبوتي يو إن عن فرطة وده حيس إثيوبيا يعني عن فرطة إن كوكلا ده حجرتها أي إثيوبيا را أي ربط عينه يسارته وحير ربط الصومالي ذا قلبيت كسيتي جد كترين كأي مرة يسيدو كلي جد كجناسي إثيوبيا هالبولة هو إلاميجا جيبوتي وإن وحكلسه دكتو أيا لدونيا الصومالي لقى تركيا مركب قرشاني وقرشي إثيوبيا أن أي دولة كريحة يسوي Somali marka inay u midowdo way Somali oo dhan inay u midowdo dawladdi way socotaa oo maanta madaxdi DDS inay canfar soo afjaraan way ka go'antahay laakiin shacabku inay ka caawiyo shacabku inay xoolaha nool geeyaan way ariga iyo geela iyo looda iyo raashinka in yacni ciidamada loo geeyo way oo la dhiri galiyo hadii kale ciidanku way niyad jabaya waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolada DDS oo dhan in sidoo kale een barnaamij dib shubitaan إلا بالله إن يعني إذا ما داسي سيدي أودك دك بدن ديقة غوشو أياك عصان أيا وحي كسو كرده هدي دينا كريدو مرلا بعض وير السوق هذا يعني هل اسمقيق بأوضن بأيه هدي سو مقيقان هل كان كريبو قداوه مقالك شرقره والسلام عليكم.